السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وعشر هرقعة وسجد آن أروها للدونة إميون سيستم كأما قاب الدفاع جرك سمرك جرك وحباين هاي الدفاع ذك سابتو أهو حكو ريكسن أما ميلا أنو حيالو وحيالو إنفكشن كوكيني كرا سيدا فيروسيز بكتيريا فانجاي worms وحيالا بدن ايا جيرو اما حتى لا وعير هدي اسو جارو او وح او كسارو اما من دي هدي وحير اي كسارتو اما لا وعير قفك سو جارو immune system كوحو اسلاماركي او هول غلا ان او او نظيفيو او clear gray ماشي او وسق دي دبري او كدعي سابتو اماركي لا وعير اسو جارو ماشي وحا كدعا انو كيدا قارني دنتان اسلاماركي وانو نظيفيا سو مركا عاشر كان سي قد هانا هيا نوها لدونا عشرة كلام وحنا كبران دونا صفة فحسن قيوها وهمتي هاي immune system ك. طب أقول سؤال شو حيتها؟ ما حي مهم أتها إن عم برنا immune معناه دفاع عشرة محو مهم ويا إن عم برنا. صابت أنا وحيتها دي جواب سؤال شو أسألك جواب نو وحي على بدن أو حي جرو جروين بدن أو أصل ويا هاي immune system ك أما الدفاع عشرة ك أو صاب ويا هاي. جروين كاس مركو حكمت immune deficiency in qofkii uu yar yahay immune jirkiisa silamid sida hadda oo HIV and AIDS oo kale AIDS oo macnihiisa uu yahay bo acquired immunodeficiency syndrome taasoo ah difaac jirki oo yaraaday ama gabay hooshi uu ku difaaci lahaa jirka taasoo keenaysa mar dadka AIDS ka qabo qaabkii uu dhintaan oo dhibaato u keenta maxay tahay wax kale ma aha immune system ka markii uu dhinto qofkii waxaa dilayso waxyaalo infection oo opportunistic ah opportunistic infection waxaa loo yaqaanaa infection oo qofka oo difaaca jirkiisa uu si caadi ah u shaqeynayo aanan ku dhacaynin ama uu isku difaaci karo laakiin dadka qaba AIDS-ka waxaa ku dhaco fungal infections bacterial infections oo aysan iska difaaci karin oo u dhimanayaan sida oo pneumonia oo kale tuberculosis oo kale pneumocystis jervige maxaa cuduro aan ku dhacin waa sida caadiga ah ama qofka difaaciisa uu fiican yahay uu iska celin karo si la mid ah tan waxay ahayd immune systemka marka uu yar yahay aanan ka baxayn immune deficiency-ga waxaa jiro cudur kale oo uu keeni karo loo yaqaano macnaha oo genetic uu keeni karo haddii dadka qaar oo ilmaha ku dhasho oo loo yaqaano severe combined immunodeficiency genetic ahaan ayaa waxaysan soo saarinin white blood cells macnaha un kada cad cad ee dhiigga oo difaac laha ay soo saareen ilmahaas marka aad ay u adag tahay in oo si caadi ah ay u noolaadaan oo banaanka ay fariistaan oo iskuul ay aadaan waa in lagu dhaxayaa meel sterilized ah oo aseptic ah macna oo waxyaalo banaanka yimid ayagana aysan istaawanaynin ilaa loogu helo donor oo bone marrow macnaha meesha oo unugyadan dhiigga laga sameeyo waxa waaye lafaha dhexdood lafaha oo dhaadheerka sida femurka iyo humerus-ka iyo meelahaas ayaa waxaa laga soo sameeyaa unugyadan oo dhiigga white blood cells-ka iyo red blood cells-ka soo marka waa in transplant oo bone marrow lagu sameeyaa si white blood cells ay u helaan haddii kale within seconds ayaa waxaa ku dilaya bacteria iyo viruses macnaha si dhaqso leh ee ilmahaas infection ugu dhacaya immune system-ka marka qaar wuxuu noqon karaa allergy immune system-kii oo active ah hyperactive ah sida dadka oo qabo oo hay fever-ka oo kale allergic rhinitis ayaa loo yaqaanaa marka allergic rhinitis waxa waaye waxyaalo oo aan loo baahneen immune system-ka in oo activation isku sameeyo ayuu macnaha difaac u galaayaa sida grass-ka oo kale ama geedaha ama dandarka oo dul saaran mukulaalayaasha ayuu wuxuu ku sameynayaa reaction qofkii waxaa arkaysaa banaanka markaa baxdeed haddii boor uu jiro ama haddii waqtiga oo samarka oo kale la joogo soo baxaya grasska dadkii dhan waxaa ku dhacaya hindhiso indhood inay ilmeeyaan hindhisaan istaageenin taasina waxay tahay immune system-ka ayaa wuxuu u malaynayaa waxaas pollen-ka ah oo uu soo saarayo geedaha iyo grasska in uu yahay waxyaala halis ah taasoo keenaysa in islamarkii uu active gareeyo si la mid ah dadka penicillin allergy ku ah oo anaphylaxis uu ku dhacayo waxa waa immune system-ka oo u malaynaya daawada penicillin in oo uu yahay bacteria jirka soo weerartay si xad dhaaf ayaa marka hal mar isku active gareynaya kaasoo dadka dhibaato u keenaya si la mid ah waxaa jira autoimmunity waxaa loo yaqaano cuduro badan oo jirkii uu kusoo laabanayo qofkii uu difaacayay sida hadda rheumatoid arthritis oo kale
ama xataa dadka oo qaba type 1 diabetes waxaa la sheegaa in oo beta cells oo pancreas ku yaala ay soo weeraraan immune cells ama antibodies oo baabi'iyaan oo dilaan, taasoo keenaysa ilmo yar yar oo 10 sano jiro in diabetes type 1 ay ku dhacdo. Si la mid ah transplant rejection, markii qof oo kale laga bedelo ama beer laga bedelo, waxaa arkaysaa in la siiyo daawooyin oo loo yaqaan immunosuppressant oo hoos u dhiga immune system-ka. Taas waxay tahay marka jirka maadaama uu yaqaano waxa oo celeskiisa ka mid ah iyo waxyaalaha banaanka oo ka yimid. Soo maadaama keli oo qofka laga soo bixiyey a qofkii uu loo geliyo, isla marka jirka weerar ay ku qaadayaa sababtoo ah waxyaalo foreign ah ayaa jirka soo galay, wuxuuna rabaa inuu ka takhaluso. Si la mid ah waxaa la mid ah cuduro oo immune cells ko aad ay u fidaan sida lymphoma oo kale, cuduro badan oo immune system ka oo leukemia iyo waxaas dhan waxaa sabab u ah immune system ka oo unugyadiisa oo macnaha oo sameeya in ay isqeybiyaan oo resistance ay noqdaan oo jirka dhan ku faafaan oo qofkii oo cancer uu ku dhaco. Soo marka saan hore usoo sheegnay waxaa waaye marka in qofkii oo overreactive immune uu ku dhaco, marka inaa ogaano waa in waxaan immune systemka uu ka yimid oo qofkii habkii lagu daaweyn lahaa. Qofkaanu hay fever u hayo arkaysid oo hindhiso oo taxbaan la ah, asma oo ay keento in ay xirmaan tubooyinkan hawada qaada, bronchiolis ayaa xirma, kuwaasoo qofka keenaysa in oo uu istaagi waayo qunfax iyo wheezing iyo breathlessness inay ku dhacdo oo qofkii neeft sa arkaysid, immune systemka ayaa waxaa soo galaya waxyaalo oo u sheegaya in jirkii uu wax lasoo weeraray tubooyinka ayaa xirmaya. Marka si yar ay waxaa laga yaabaa qofkii inuu bardi asma uu qabo, qabow bardi baraank uu ku baxo ama waxyaalo oo allergy oo macnaha oo yar oo aan loo baahnin immune systemka in oo activation isku sameeyo ay isku sameynaya, xididdadii ayaa xirmaya qofkii. Marka waxaa ku dhacaya oo neeftiisa breathless noqonaya, marka wheezing ku dhacayso. Si la mid ah waxaa la mid ah contact dermatitis. Contact dermatitis waxaa waaye waxyaalo aan loo baahnin jirka in oo reaction uu ku sameeyo. Kanad waxaa waaye qofkan wuxuu taabtay latex glove oo kale ayuu taabtay, ama xataa farta dheer oo lagu xirto faraanti dadka ay gashtaan, ay dadka qaar waxay ka qaadaan allergic reaction. Taasina waxaa keenaysa in immune systemka ku qaldo waxaas inay yihiin wax soo weeraray oo reaction uu ku sameeyo. Waxaa la mid ah marka nickel, aluminum, waxaasoo dhan immune systemka waxaa laga yaabaa in oo reactivation uu ku sameeyaan. Si kale marka autoimmunekan waxaa ka mid ah rheumatoid arthritis oo hadda aan soo sheegnay, in jirka si qaldan u weeraro celeskiisa, sida hadda oo type 1 diabetes aan kasoo sheekeynaynay oo kale, wuxuu weeraraa joints-ka dhexdood, joints-kaasoo marka qalqalooda. Dadka rheumatoid arthritis qabo waxaa xanuuno joints-ka macnaha oo faraha ama meeshan oo gacanta iyo wrist-ga macnaha ama meel walba oo joint leh ayuu soo weeraraa macnaha immune system-ka, antibodies ayuu soo saaraa oo baabi'iya joints-ka oo faraha gacanta kore iyo meel uu geli karaa. Si la mid aan hore usoo sheegnay wuxuu isku bedeli karaa cancer oo sida ah lymphoma, leukemia, tiraday ka badan yihiin kansarada oo white blood cells-ka oo ku dhaca, Hodgkin's lymphoma, non-Hodgkin's lymphoma, tiradaas ay ka badan yihiin. Marka waxaa ogaataa marka in oo white blood cells-ka dhibaatooyinka ay keenaan uu ka mid yahay cancer inay isku bedelaan. Soo marka saan hore usoo sheegnay, marka immune ayaan u baahannahay si aan iskaga difaacno waxyaalahan oo raba in infection ay ku sameeyaan, sida oo viruseska iyo bacteria iyo fungi iyo wormska. Waxaa kaloo muhiima waxyaalaha halista oo sunta ah oo jirka soo gala ama wasakhda, in isla markii laga takhaluso si hawadaada oo kale meesha aad ku neefsanaysay tubooyinka, haddii wax wasakh ah ay soo dhex gasho, in oo cilia macnaha cilia waxaa waaye waxyaalo oo sida brushka oo kale, timaha oo brushka dushiisa ku dhex yaala oo kale ayaa ku dul yaala tubooyinkan hawada qaada oo sambabada geeya. Waxay sameeyaan marka celeska ay waxay soo saaraan mucus. Mucuska waxaa waaye waxyaalo oo gel oo kale ah, gelkaas ayay trap ku sameeyaan, macnaha meesha ayuu ku xirmayaa wasakhdii. Timihii hadda aan soo sheegnayn marka waxay u babanayaan sida geedaha oo kale, geedaha oo kale ay u babanayaan, saas ay ugu soo saarayaan. Marka dhuuntaada adoon dareemaynin, waxay raacaysaa candhuuftaada, calooshaada usii gudbaysaa iyadoo saxdada la sii raacsiinayo. Soo marka adoon ogeyn ayaa jirka waxuu ku difaacayaa dhan walbo ayuu kaa difaacayaa. Tan kale markii muhiimka ay tahay waxay tahay immuunka inuu kala garto self iyo non-self, waxyaalaha asaga ka mid ah inuusan adiga kugu soo laabmin. Sababtan
ay u tahay muhiim waxay tahay si hadda aan soo sheegnay rheumatoid arthritis iyo diabetes type 1 oo pancreaska ama joints-ka oo la burburinayo waxaa sabab u ah immune system-ka. Marka immune system-ka duusan kala garanaynin waxyaala la rabo in uu difaaco iyo waxyaalaha la rabo inuusan taabanin oo ka mid ah host, macna qofka uu difaacayo in uu kala barto, haddii kale dhibaato ayaa keenaysa. Taas waxaa loo yaqaanaa self tolerance, macnaha inuu u dulqaato uusan waxba yeelin unugyada jirka uu difaacayo ama qofka uu difaacayo. Si la mid ah immune system-ku waxay ka qayb qaataan in oo ay meesha ka saaraan oo na repair-ka bilaabaan haddii damage uu soo gaaro tissue. For example, haddii dhaawac gacantaada ay soo gaarto, haddii lugta dhaawac uu kaa gaaro, meel walba oo jirkaa ka mid ah dhaawac haddii uu kaa gaaro, qaar ka mid ah white blood cells-ka ay waxay sameeyaan waxa loo yaqaano phagocytosis. Phagocytosis waxaa waaye in ay cunaan ama dhunjiyaan waxyaalihii wasakhda ahaa si meesha cells ama unugyo cusub oo nadiif ah loogu sameeyo. Waa aragtay markii gacanta meel isgoysid in nabar isku bedelayo, gaduud uu noqonayo, kadib tuxob isku bedelayso, kadibna sidii hore aad noqonaysid muddo 2 isbuuc 3 isbuuc kadib. Taas waxaa sabab u ah white blood cells ayaa waxay nadiifiyaan meeshii dhaawaca uu ka soo gaaray, ayagoo isla markiina bilaabaya in unugyo cusub iyo xididdo cusub oo dhiig ah meesha inay dhigaan. Immune system marka waxyaalaha kale ay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah coordination, macnaa inay xiriiriyaan waxyaalahan oo difaaca iyo repair-ka. Habkii u sameeyaan waxay tahay in ay soo daayaan protiino oo loo yaqaano cytokines iyo chemokines, chemicals ay soo daayaan ama protiino oo la xiriira meelaha kale oo jirka ka mid ah. For example, macrophages oo ka mid ah white blood cells-ka isla markii oo jirkaagu inflammation uu ku dhaco ama dhaawac uu soo gaaro ama bakteriya ay soo weerarto waxay soo daayaan proteins, proteinadaas oo taga maskaxda. Hypothalamus-kay tagaan interleukin 6 iyo interleukin 1 ayaa loo yaqaanaa, iyo tumor necrosis factor mar qaar waxay tagaan maskaxda, waxaana kor loo qaadaa temperature-ka oo jirkaaga. Waa aragtay markii infection uu ku qabto in fever ama qandho ay ku qabanayso. Sababtu waxay tahay immune system-ka ee wuxuu leeyahay maskaxda temperature kor loo qaado si bakteeriyadii ay ku dhimato, sababtoo ah marka bakteeriyada infection uu kugu dhaco oo temperature kor loo qaado, bakteeriyada ma jecla temperature-kaas. Marka xataa marar qaar waxaa la isweydiiyaa haddii qofka oo qandho ay hayso infection ilmaha oo kale oo uu ku dhaco infectionadan oo upper respiratory system sida otitis media iyo waxaas oo kale, ma haboon tahay in la siiyo ibuprofen iyo paracetamol si fever-kii hoos loogu dhigo? Laakiin waa su'aal u taala qofka clinician oo cunuga daaweynaya in la siinayo in kale iyo parenting. Laakiin macnaha waxay tahay su'aal academic ah waaye, in oo maadaama jirka uu arkay in oo temperature-ka jirka kor u qaado inay haboon tahay in qandhadii hoos loo dejiyo in kale. Si la mid ah immune system-ku wuxuu soo daayaa protiino, hadda aan soo sheegnay macrophages oo kale ay soo deeyaan u diraan berk. Berka waa xubin aad muhiim u ah marka imaato immune system-ka, sababtoo ah wuxuu soo daayaa protiino badan oo bakteeriyada disha, sida C-reactive protein, protein loo yaqaano, iyo protiino kale oo loo yaqaano complement system. Complement system waa protiino aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Cashar ayaan ka sameyn doona oon ku baran doono habka ay u difaacaan. Saaran usoo sheegnay marka protiinaas lasoo daayo ayagana waxay difaacaan jirka, si waxaa la mid ah interferonka oo ku dhex jira celliska, macnaa unugyada gudahood oo kaa difaaca viruses-ka, iyo immune system-ku wuxuu soo daayaa muxuu ahaa chemical kale ama protiino oo uu kula hadlayo xididdada dhiigga. Xididdada dhiigga marka oo qofka infection uusan qabin ama dhaawac uusan gaarin waa tubo dheer oo xiriirsan, laakiin marka infection uu dhaco signal ayaa u timaada oo la yiraahdo baqbaq ka sameeyey. Sababtana waxay tahay si protiinada uu soo daayo beerka iyo white blood cells-ka oo meesha infection uu ka dhacay oo gacantaada ahaato ama lugtaada imaato isla markii soo gaara markii dhaawaca soo gaaro ama infection uu dhaco, waxaa soo daaya liver-kii ama bone marrow-gii ayay kasoo baxaan. Waxaa loo baahan yahay marka meeshii dhaawac uu ka dhacay in ay imaadaan. Haddii marka tubo dheer oo meel baqsan aan lahayn ay tahay blood vessels-ka, proteinadii iyo cells-kii marka soo dhex bixi karaan. Taas waxaa dhacda marka chemical scan oo white blood cells-ka ay soo daayaan waxay u sheegtaa xididdada inay kala baxaan oo baqbaq ay u sameeyaan, si white blood cells-kana labada cell oo endothelial cells-ka ay ugu soo dhex baxaan.
بروتيناتنا او دفاع جيرك ايغان اي او صورت جشو ان او صور دابحان معناه دريشت اوفر اما الباب اوفر او كلاواي او دات كان او دفاع او نا دفاع ان سو جلان تشيوغي او اي نجد دفاعان هلستن سو جارتي سو مركا وا سيستم او كومبلكس اه وانا عجيب معناه وحلى مثلها مجير حبك او دفاع جيرك مركا وحا صورا وحا سمينايا coordination اي معنى communication او اسمينايا يعني white blood cells اي جيرك بين آتم كمعنى ميل والبكاميت اه او اسبهاي سنايا ايا سي او وذي جير اه اي دفاعان جيرك سو مركا وحا لو قيبيا اي white blood cells كانت انكسو هذا اللي ماشي انا دا اركي سلايد كان وحا سلايد ات ات اوين او scary اه لكن مهمة دو حيطا انا اوغاتيت ان معنى unugyadan oo dhiig ah white blood cells oo kuwan ah iyo red blood cells iyo platelets oo muhiim u ah xinjiraha qofka markii uu dhaawac soo gaaro oo uu rabo xinjir inuu sameeyo kulligood asalkood in lagu soo sameeyo ee bone marrow stem cells oo xajira oo dhex fadhiya ee lafaha dhexdood xididada dhiiggu oran waxay ka yimaadaan lafaha oo macnaha dheecaan dhexyaala oo loo yaqaano ee bone marrow bone marrow gas marka stem cells ku jira ayaa waxay soo saaraan laba cell lineage oo kala ah myeloid iyo lymphoid lymphoid cell lineage is waxa ka soo baxa natural killer cells T lymphocytes B lymphocytes myeloid cell line waxa ka soo baxa platelets ka white blood cells ka and red blood cells ka oo loo yaqaan erythrocytes iyo white blood cells ka oo kala ah mast cells basophil basophils, neutrophils, eosinophils, monocytes ko isku bedela macrophages iyo dendritic cells. So marka iskare iyo umuqda macna slide ka lakin muhimadu waxay tahay ina kala ogaatid white blood cells inay ka yimaadaan hal stem cell kaaso ah myeloid line iyo lymphoid line ka inuu noqdo saddexdan in myeloid cell line ka inuu noqdo platelets ka iyo red blood cells ka iyo kuwan oo mast cells ka iyo kuwaan loo yaqaan granulocyte basophil ka neutrophil ka iyo eosinophil ka waxaa loo yaqaan granulocyte sababtoo ah markii microscope lagu dhex fiiriyo ayaa dhexdood waxaa lagu arkaa waxyaala chemical oo granule ah oo ka dhex buuxa kuwaas oo ay ku dilaan bakteriyadii waxa la mid ah soo marka waxaa ogaataa marka in meelo kala duwan ay ku sugan yihiin kuwaan badankood ee dhiigga ay dhex joogaan platelets ka iyo erythrocyte ka kuwa qaarna tishuga macnaha maqaarka meelahaas ay dhex joogaan sida mast cells ka iyo macrophages ka iyo waxay la mid ah soo marka muhiimadu waxay tahay in oo the main idea ka haysid cell lineage ka oo white blood cells ka laakiin cashiro kale oo si oo faahfaahsan anugu hadli doono ayaa noo imaan doono soo marka immune system waxaa loo qaybiyaa laba qayb oo kala ah innate immunity iyo adaptive immunity innate wuxuu yahay qaab difaac oo guud ahaan ah oo general ah iyo difaac oo macnaha oo si gaar ahaan loogu sameeyey shay muxayan ah innate immunity waxaa ka mid ah maqaarkaaga oo kale maqaarkaaga oo ah unuga ugu weyn jirka ayaa wuxuu kaa difaacayaa infection inuu kugu dhaco sababtoo ah waa baria waa macnaha derbi waaye derbi oo ka ilaalinaya waxyaalaha banaanka jooga inay gudaha kugu soo gudbaan that's why bacteria badan oo maqaarkaaga dul saaran an infection ku keenin sababtoo ah way adag tahay maqaarka jirka sidii loogu gudbi lahaa sababtoo ah epidermis ka macnaha surface ka ugu koreeya skin ka ayaa waxaa dul saaran 5 layer shan layer oo ay dhex fadhiyaan immune cells oo dermiska dhex fadhiya marka physical iyo white blood cells oo meeshaas dhex fadhiya ayay adag tahay in lasoo gudbo marka hore haddii lasoo gudbana waxaa dhex fadhiya cells kale oo ayagana isla markii la active gareeyo oo wax walba oo ajnabi ah weeraro laakiin wax mucayan ah ma weeraraan wax walba oo ajnabi ah ay weeraraan waan baran doonaa innate immunity waxa uu yahay si faahfaahsan adaptive immunity wuxuu yahay bakteeriya mucayan ah ee wuxuu soo weeraraa jirka soo marka bakteeriyadaas mucayanka ah waxaa loo sameeyaa immune ayada keligeed u gaar ah oo lagu weeraray marka adaptive immunity wuxuu kale yahay qaab natural ah qaar artificial ah qaar natural wuxuu yahay in hooyada cunugeed naaska markii la nuujinayo oo kale ilmaha ay qaataan ama intay caloosha ku jiraan oo hooyada immune system keeda qayb ka siiso iyo in infection uu kugu dhaco oo jirkaaga marka uu sameysto cells oo uu ku xasuusanayo marka infection kii kugu dhacay kan oo kale hadaa xasuustid waxa waaye
sida vaccinationku u shaqeeyo. Qofka markii oo talaalka la sameynayo waxay tahay in infection oo beenbeen oo kale jirka lagu sameeyo. Sababtan waxay tahay markii infectionka jirka uu ku dhaco wuxuu sameystaa cells oo memory ah, macnaha xasuus dheer ayuu meel dhiganayaa. Haddii lacal la infectionkii mar labaad jirka uu soo weeraro, si degdeg ah ayaa loola tacaalayaa. Waxaa loo sameynayaa immune keligiis u gaar ah, oo geedkaas kaliya macnaha ID gaar ayaa loo sameynayaa infectionkii oo kugu dhacay. Marka qaar artificialka marka hadda aan fiirineyno waxa waaye immunizationka aan sheegaynay. Active waxa waa infection inuu kugu dhaco. Hadda measles oo kale, haddii jadeeca kugu dhacdo, waxaa helaysaa infection oo natural ah uu ka difaacay immune system oo adaptive ah, ama si beenbeen ah immunization lagugu sameeyay. Marka immunization wuxuu sameynayaa marka in jirka uu sameeyo antibodies iyo cells oo xasuusta infectionkii kugu dhacay. Passivekan waxa waaye haddii oo tetan oo kale, marka dadka ku dhacda ama rabies oo kale marka laga difaacayo qof oo cudurkaas uu ku dhacay, ama fardaha, ama qof oo antibodies laga soo saaray oo cudurkaas uu ku dhacay, ayaa antibodieska ayaa qofka la siinayaa oo ka difaacaya marka jirkii. Qofka asaga ma sameynayo, immune systemkiisana ma yaqaano, laakiin qof kale uu ku dhacay ama xayawaan oo lagu sameeyey antibodieska ayaa lagu tilaalayaa. Marka waxaan oo dhan si oo detail ayaan u baran doonaa waxyaalaha ay kala yihiin. Marka soo marka waxaa xasuus gaar ah markii laga hadlayo immune system, cudurkan oo smallpox ama furuqa loo yaqaan jiray ayaa waxaa la sheegaa, macnaha waxay tahay success story, macnaha sheeko oo guul weyn adduunku ka gaaray in laga ciribtiro cudurkan oo smallpox loo yaqaano. Soomaaliyan taariikhda adduunka ay ku leedahay waxay tahay in qofkii ugu dambeeyey adduunka uu ku dhaco smallpox ay ahayd magaalada marka 1977-dii, qof ninkan oo loo yaqaanay Cali Maco Maalin. Marka Cali Maco Maalin waa qof adduunka caanka ah taariikhda adduunka ku jira, sababtoo ah waa qofkii ugu dambeeyey adduunyada oo smallpox oo laga ciribtiro, sababtoo ah adduunyada waxay isku dayday in ay baabi'iso, macnaha dadka adduunyada jooga dhan laga wada tilaalo cudurka smallpox, waa lagu guuleystay. So markuu arkaysaa vaccinationka in taariikh oo weyn adduunku ku leeyahay oo cuduro badan oo bini'aadamka ah uu ka difaacay, inkastoo ay jirto waxyaalo badan oo myth ah oo dadka oo ay ku faafiyaan in vaccinationka uu xun yahay, dhibaato uu leeyahay, laakiin waxaa ogaataa vaccinationka in faa'iido weyn adduunka uu keenay oo xitaa lagu guulaystay cudurkan smallpox. Laakiin waxaa nasiib dara ah cudurkan smallpox viruska keeno in ilaa iyo hadda waddanka Maraykanka iyo Ruushka ay haystaan viruskaas oo laboratory ay ku haystaan. Soo marka waa dood badan oo adduunka marar badan ka dhacday sababta ay u haystaan in adduunyada maxnaha oo biochemical warfare oo kale u adeegsan karaan, laakiin ayagana waxay ku canduuxoonayaan in viruska ay u haystaan lacal haddii adduunyada mar labaad uu kusoo faafo in vaccine loogu sameeyo. Soo marka dood oo ka dhex taagan waaye adduunyada wadamo badan oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Ruushka sababta ay u haystaan smallpox viruska ma ahan ee caafimaad ahaan ee labada waddan ayaan is-aminaynin in waddanka kale uu baabi'in doono viruskii oo si oo hadhow oo biological oo kale oo biological oo kale aan loogu soo weerarin. Soo marka saan hore usoo sheegnay, jirka waxaa soo weerara waxyaalo kala duwan oo kale ah: virus, bacteria, fungi, protozoa, parasitic worms. Marka su'aalaha is weydiinaysa waxay tahay why bini'aadamku ugu baahan yahay cells oo innate ah, cells oo white blood cells oo adaptive ah, sababta ugu baahanaa waxay tahay qaabab kala duwan ayay adeegsadaan. Bacteria iyo virus oo kale qaababka infection u sameeyaan way kala duwan yihiin. Bacteria jirka ayay soo gashaa cells-ka, macnaha extracellular space-ka ayay dhex joogtaa oo la ugu arki karo, laakiin viruska wuxuu weeraraa cells-kii gudahood ayuuna dhex degaa. Si la mid ah bacteriyada hadda oo tuberculosis keenta oo kale, Mycobacterium tuberculosis wuxuu ku dhex dhuntaa cells-ka oo immune system-ka loo yaqaan macrophage. Marka muhiimadda waxay tahay in jirka uu lahaado qaabab asagana kala duwan oo ula tacaalo waxay jirka banaankiisa jooga iyo waxay jirka gudihiisa kusoo dhex dhuunta, sababtoo ah haddii oo hal nooc oo bas immune system oo uu lahaan lahaa uu isku difaaco, qaabab badan ayaa laiskaga difaaci lahaa, wuxuu noqon lahaa difaacan waxba tareynin oo layska dulmari karo. So marka waxaa arkaysaa in adaptive immunity uu leeyahay, in innate immunity uu leeyahay. Innate iyo adaptive ay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo jirka uu leeyahay protiina badan oo ayagan ilaalinaya, qaar oo regulation ku sameynaya immune system-ka, sababtoo ah haddii immune system uu xadka ka baxo, waa soo aragnay in
oo halis weyn dadka u keeni karo, sida diabetes type 1 oo kale, sida asthma oo kale, sida rheumatoid arthritis oo kale, sida lupus, cudurkan lupuska loo yaqaan oo xataa keena in dadka qaar oo kelyaha ay beelaan oo kelyaha laga bedelo, waxaa keenaysa immune system-kii oo jirka weeraraya oo qofkii uu dhaqaaqi waayo, daal badan uu ku dhaco oo dhibaato badan uu keeno. Si lamid ah waxaa lamid ah marka immune system-ka kuwan oo lymphocyte-ka loo yaqaano oo marka kow laga soo saaro bone marrow-ga, maturation ay isku sameeyaan, timeska ayaa la geeyaa, waxaa la kala baraa waxyaalaha oo self iyo non-self ayaa la kala baraa. Kuu qaar waxay ka buuxaan meelahan oo epithelial cells-ka oo sambabada intaadan la gaarin tubooyinka tago, ama tubadan oo gastrointestinal tract oo afka ka bilaabata caloosha, mandhacraha ilaa meesha saxarada kaaga baxda tagta, waxaa ka buuxa lymphoid tissue oo ilaalinaya, macnaha waxaanu san kusoo dhex dhuumanin jirka bini'aadamka. White blood cells kan waxyaalaha kale cajiibka lymphocyte-ka ay leeyihiin waxay tahay in ay dul wareegtaan dhiig. Waxaa laga yaabaa maalintii intaasoo jeer inay dhex wareegtaan dhiig, ay soo raacaan, waxay tagaan spleenka, waxay tagaan lymphoid-ka, waxay tagaan muxuu ahaa lymph nodes-ka, way soo laabtaan, haddana wadnaha ay tagaan, ayagoo baaraya in waxyaalo aysan kusoo dhex dhuumanin oo jirka uusan kuusoo gelin. Sababta ay wareeggaas u sameynayaan oo meelo kala duwan oo jirka ah ay usoo fiiraan waxay tahay in oo difaac adag aa lahaatid. Waxaa laga yaabaa marar badan oo waxaa dhexaysa qofka infection inuu ku dhaco oo aadan ogeyn, oo xataa aadan dareemin qandh aysan ku qabanin, oo lagu ogaan karo bas haddii jirka dhiig laga qaado, antibodies laga baaro, oo antibodieskaas oo iskaga difaacday jirka laga helo adoon ogeyn. Taas waxay ku tusaysaa sida cajiibka u yahay, macnaha difaaca aa leedahay. Waa difaac very complex ah oona oo ilaahay ugu talagalay, macnaha wax la sheegi kara maaha, ilaa hadda adduunyada ma oga. Macnaha immune system-ka waxyaalo badan hadda oo research oo lagu ogaaday ayaa jiro oo waxyaalo hadda aan sheegayno, laakiin completely ilaa hadda looma yaqaano, sababtoo ah cudurro badan oo autoimmune-ka ah looma hayo daawooyin fiican. Sababtan waxay keenaysa in dadka aysan still ogeyn qaababka oo completely macnaha u shaqeeya immune system-ka. Taas waxaa keenaysa marka complexity, macnaha wax aad iyo aad iyo aad maskaxda ay ugu adag tahay in la fahmo qaabka u shaqeeyo. Samarka saan soo sheegaynay, immune system-ka iyo lymphocyte-ka wareegan ayay soo sameeyaan, waxay tagaan peripheral tissue, macnaha meel walbo lugihii, gacmihii, meelaha fogfog ayay tagaan, waxay kusoo laabtaan lymph nodes-ka oo ah meelo oo white blood cells-ka oo lymphocyte-ka ay ka buuxaan, oona ay ku burburiyaan waxay infection soo gala, ama ay ku arkaan immune cells-ka oo waxaa jira oo dendritic cells loo yaqaano. Dendritic cells-kaas meel walba oo jirka ay ku faafsan yihiin, haddii infection uu dhaco way soo baxaan. Haddii meeshan gacantaada oo kale ay tahay, meesha ayay kasoo baxaan, xididadan ay soo raacaan, oo lymphoid-ka ah waxay yimaadaan lymph node. Lymph node-ka waxay isku arkaan unugyo specialized ah, T cell ha ahaado ama B cell lineage ahaado, kuwaasoo aqoonsada oona burburiya. Soo marka saa arkaysid immune system-ku wuxuu sameeyaa macnaha wareeg ama round oo complete ah oo jirka dhan uu kusoo ilaalinayo. Soo marka isku wareerinin had spleen iyo lymph node iyo waxaa dhan haddii aadan aqoonin, muhiimadda waxay tahay in oo every second macnaha jirkaaga dhex wareeganayaan white blood cells-kan oo difaac adag ka haya in infection kugu dhexin oo ilaahay kugu abuuray. Marka waxyaalaha qaar usoo daayan waxaa kamid a sa hore usoo sheegnay proteinadan oo loo yaqaano antibodies ama immunoglobulins. Cashir gooni ayaan ka samayn doonaa antibodieska, waa tiro badan yihiin, waana cashir aad u weyn. Marka cashir gooni ayaan ka samayn doonaa antibodieska iyo complement proteins, sababtoo ah xoogaa concept oo adag waaye. Cashir gooni ayaan ka samayn doonaa laba cashir, antibodieska iyo complementiga ah. Waxyaalahan ay soo daayaan marka proteina waaye, white blood cells-ka ay soo daayaan, ama ay ku xiriira ay macnaha iskula xiriiraan oo ay ku zaa'idiyaan immune system-ka, ama kuwa qaar oo ay ku yareeyaan immune system-ka. Sababta immune system-ka haddii faraha uu ka baxo, waataan hore usoo sheegnay in jirka dhibaato uu keeni karo, dhibaato aad u weyn, macnaha oo jirooyin oo chronic uu keeni karo. Marka function-ka ugu weyn immune system-ka uu leeyahay waxay tahay labadan concept oo ah recognition iyo defense, in oo uu garto wixii ajnabi ah. Macnaha waa inuu kala gartaa haddii aad oo laga soo qaado muxuu ahaa ID oo kale, meel ID lagu fariisiyo, waa inaa kala gartaa wixii ajnabi ah oo meesha aan loo ogolayn iyo wixii meesha aan ogolaan lahayd oo saxa. Macnaha in immune system-ka uu kala yaqaano
waxyaalaha soo weeraraya. Qaabka markuu ku yaqaan waxay tahay waxa loo yaqaan PAMS ama Pathogen Associated Molecular Patterns. Waxaa dul saaran bacteria iyo viruska, proteino ama lipids ama glycoproteins oo ka duwan molecules oo jirka bini'aadamka ku jiro. Soo marka mar walba uu arko PAMS-kaas ayuu weeraraa. Sababta waxa u keenaysa difference ama in u kala duwanaansa ay jirto bini'aadamka iyo waxyaalahan oo pathogenka oo jirada keenta. Marka qaabka u kartaana waxay tahay in white blood cells ama proteinadaas ay leeyihiin wax loo yaqaano pattern recognition receptor. Pattern recognition receptor waxa waaye protein oo garan karo PAMS. Kan wuxuu ku yaalaa white blood cells-ka, waa qofkii garanayay ama aqoonsiga sameynayay ama macnaha muxuu ahaa haddii qof oo police oo kale ah waaye pattern recognition oo qofkii oo kale aqoonsanayay. PAMS-kan waxa waaye sifaad uu ku aqoonsanayo in waxaan uu yahay waxyaala halis ah oo jirka soo weeraro. Marka pattern recognition receptor-kan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan toll-like receptor, mannose binding receptor oo ku dul yaalla macrophages, scavenger receptors, immunoglobulins, the complement proteins, surface immunoglobulins. Surface immunoglobulins kan waxay ku dul yaalaan B lymphocytes, waan baran doonaa, iyo interferonkaas, kuwaas oo dhan waxay leeyihiin pattern recognition receptors, waxayna aqoonsadaan pattern association associated molecular patterns. Qaab u difaacna waxay tahay qaabab kala duwan antibodies oo ku sameeya opsonization. Opsonization waxa waa inay calaamad ku dhajiyaan oo ugu sheegayaan white blood cells inay imaadaan oo ay cunaan, sababtoo ah proteinadan oo antibodieska loo yaqaano ama complementiga marka ay isdul saaraan bacteria ama waxyaalo kale oo jirka soo weeraray, white blood cells ay soo jiitaan oo imaanaya oo dila. Waxaa loo yaqaan membrane attack complex oo uu sameeyo complementiga in acidka oo jirka caloosha ku jirta oo kale oo disha bakteriyada qaar, iyo innate iyo adaptive-ka. Waxaa arkaysaa marar badan marka laga hadlayo innate immune system iyo adaptive immune system in loo qaato in ay yihiin waxyaalo kala duwan. Innate-ka hadda waxaa ka mid ah neutrophil-ka iyo macrophage-ka iyo white blood cells-kaas oo iyo basophil-ka iyo mast cells-ka. Adaptive-kana waxaa waaye T cells iyo B cells. Marka si artificial ayaa waxaa loo maleeyaa laba shay oo kala duwan inuu yahay, laakiin sida runtaala wax kala duwan ma ah. Innate immune system-ka isla markii wax ajanab jirka uu soo weeraro ayaa la active gareeyaa, isla markii waxay fariin u diraan adaptive immune system-ka oo uu ka mid yahay B lymphocytes-ka iyo T lymphocytes-ka. Marka kuwan ayagana markay active gareeyaan waxay sii xoojiyaan kuwan innate-ka, macrophage badan in la sameeyo, neutrophil badan in la sameeyo, si meesha ay ku clear gareeyaan oo debris-ga iyo wasakhdii meesha kaarta ay ku clear gareeyaan. Soo marka waqtiga la active gareeyo ayaa kala duwan ma ahee, labadoodu is xoojinayaan. Innate-kan wuxuu xoojiyaa adaptive-ka, adaptive-kan wuxuu xoojiyaa innate-ka, way isla wada shaqeeyaan. Ulajeedada keliya ay leeyihiinna waxay tahay in laga takhalluso waxyaalaha jirka soo weeraray. Soo marka saaxad u soo sheegnay in innate immune system-ka wuxuu sifada lagu garto waxay tahay in si dhaqso ah isla markii loo active gareeyo. Haddii dhaawac yar uu kuga gaaro maqaarka meel ka mid ah, innate immune system-ka isla markii active gareys maaya, sida oo macrophages-ka, neutrophils-ka iyo ayaa la active gareeyaa, laakiin ma xasuusanayo waxa soo weeraray. Haddii maanta uu soo weeraray staphylococcus aureus, isla markii waa difaacayaa, laakiin next time haddii staph uu soo weeraro ma garanayo in staff uu yahay, laakiin si isku mid ay ula dhaqmaya. Laakiin adaptive immune system-ka si oo slow, macnaha si oo si dhaqso ah ma loo active gareynaya, si slow ayaa loo active gareynaya, laakiin markii la active gareeyo wuxuu arkayaa waxaan soo weeraray inuu yahay staph aureus. Haddii bacteria staph aureus ay tahay oo kale, waxay samaysaa marka lymphocyte specific u ah staph aureus oo ka difaacayso. Waxay kaloo samaysaa memory cells unugyo oo xasuusanaya macnaa bakteriyada nooca uu yahay iyo qaabkiisa, si hadhowdii lacala haday mar labaad soo weeraraan oo si fudud loola tacaalo oona aadan xataa dareemaynin. Waxay kaloo sameeyaan antibodies. Antibodies waxaa waaye protiino oo dhex wareega dhiigga oo macnaa garta waxay mar hore infection jirka kugu dhacay. Waa kuwii hadda wax yarka hore aan kasoo sheekeynayna sida vaccine-ku u shaqeeyo. Markii qofka vaccination lagu sameeyo,
B lymphocyte ee waxay soo saaraan antibodies proteinadaas oo antibodies ka ah waxay dhex wareegtaan dhiiga waxay raadiyaan wax shaygaas oo vaccine lagu sameeyay measles ahaado ama rubella ahaado ama mumps ahaado antibodies oo muayina specific ay leeyihiin oo dhiiga dhex wareega mar walba marka oo infectionkaas isku dayo mar labaad inuu dhiiga soo dhex galo isla markii waxa weeraray antibodies kaas oo diyaar ah macnaha difaac oo diyaar ah oo raadsanaya hal qof ayadoo raadsanaya oo kale waxaa qof CCTV camera oo tuug ah oo lagu arkay oo wejigiis la yaqaano oo la raadinayo oo kale waay marka waxaas oo soo weeraray haddii ajnabi uu yahay waa ka takhalusaa laakiin ma xasuusanayo memory malaha macnaha xasuus malahan oo ku garto waxyaalihii kanna wuxuu leeyahay xasuus oo ku garto wixii soo weeraray si mar labaad haddii infectionkii uu ku dhaco oo si sahlan oo fudud oo diyaar loo yahay oo la sugayay oo la iskaga difaaco taasi waxaa arkaysaa marka haddii qofka oo si degdeg ah loola tacaalo aan dhahee haddii infection labaad infection koowaad time slow ayuu qaadanayaa laakiin infection labaad haddii uu yahay in waxaa laga yaabaa hal maalin laba maalin bas a isku dareen dad infectionkii ama aadan xataa ogeyn aadan dareeminbo in infection kugu dhacay in kale oo jirka ugu takhaluso adoon ogeyn marka adaptive immunity waxaa cajiib oo ku baran kartaa macnaha sida muhiim u yahay haddii waxaa loo yaqaano rhesusk macnaha rhesus negative iyo rhesus positive waxa loo yaqaano waxaa waaye protein oo ku dul yaala red blood cells macnaha unugyada oo cascas oo ku dhex yaala jirka so red blood cellska marka protein oo waxaa jira dadka qaar oo waxaanay leeyihiin oo rhesus positive rhesus negative loo kala yaqaano marka haddii hooyada uur ee qaado oo cunugaasna uu yahay red blood cells ay leeyihiin proteinkan oo rhesus positive ah macnaha red blood cellska dushood ayaa waxaa ku dhegsan proteinkaas rhesus positiveka ah hooyada marka waxay soo saaraysaa antibodies antibodieskaas oo ay rabto in ay ku disho macnaha waxaan ajnabiga aysan aqoonin ilan red blood cellska hooyada waxaa waaye rhesus negative hooyada rhesus negative hadday ay tahay oo cunugan rhesus positive uu yahay waa mitaalka ka hadleyno soo marka hooyada maadaama aysan red blood cellskeeda uusan lahayn proteinkan oo rhesuska ah waxay soo saaraysaa antibodies laakiin maadaama uu yahay sida infection oo kale oo hore oo kale oo first time ah cunugan waa ka badbaadaa caadi u dhalanaa laakiin hooyadii maxay soo saartay antibodies oo diyaar u ah haddii mar labaad lagu arko red blood cells oo rhesus positive ah oo si deg deg ah loola tacaali karo soo marka uurka koowaad waa kan hooyadii marka haddii mar labaad uur ay qaado oo muxuu ahaa cunug kale oo caloosha ay ku sido oo uu noqdo rhesus positive hooyadii waxay leedahay antibodies oo diyaar ah waxaanana arkaysid antibodies waayo oo lagugu mithaalayo antibodieskaasdan maxay soo weerarayaan cunugii cunugii waa dhimanaya marka taasoo caloosha ku jira yaa dilaya hooyadiis macnaha nasiib daro waaye halis aada u weyn waaye that's why screening ayaa lagu sameeyaa sometimes ilmaha caloosha ku jira in oo rhesus positive ayihiin hooyooyinka ayaa badanaa waxaa laga qaadaa dhiig oo lagu ogaanayo macnaha rhesus factorka ay leeyihiin si haddii rhesus oo hooyada oo negative ay tahay cunugan rhesus positive uu yahay si hooyada loo sii waxyaalo immune systemkeed ama difaaca jirkeed hoos u dhigaaya si cunugii caloosha ku jiray uusan usoo dhimanin sa arkaysid marka immune systemka oo first time oo wax uu arko slow waaye macnaha saas deg deg muu ah laakiin next time oo wixii uu bartay wax xasuus ayuu samaysmataa antibodies ama cells oo xasuus ayuu samaystaa oo hadduu arko isla markii si dhaqso ah oona efficienty ah u weeraro uuna ugu takhalluso waxaas oo jirka soo galay soo marka saa hore usoo sheegnay dhiigaaga blood vesselska marka oo saan caadiga uu yahay barrier ayay samaysmaan laakiin markii oo dhaawac uu kusoo gaaro bacteria ayaa soo gasho isla markii waxaa ka qabto waxyaalahan oo innate immune systemkaaga oo macrophage iyo waxay la mid ay complement proteins kadibna waxaa dhacda in ay soo daayaan proteino badan oo loo yaqaano inflammatory mediator so mar saa hore usoo sheegnay complementary macrophage isla markii waxay sameeyaan waxay soo daayaan proteino ama cytokines chemokines oo isla markii oo ay ku active gareynayaan ama kusoo jiidanayaan proteina dhex socda dhiiga ama white blood cellska oo dhiiga dhex socda kuwaasoo soo aadaya meesha oo infection uu ka dhacay iyo wax yar kadib si slowly ah oo adaptive immunity uu imaanaya macnaha
بي لينفوسايتك او اسلام مركي ايغان سمينا يا انتي بوديز او معين اه كدب مركي وماشان وكدعو ماشان وحاب وحو داوح وكدعي دندريتك سيلز دندريتك سيلز كاسو حي سمينا الميجريشن وحي اذن لينف نودز لينف نودز مركي اي تغان وحا اكتف كسو نقنا يا بي سيلز بي سيلز كاسو حي سود دايان وحا لو يقانو انتي بوديز بي سيلز مركي اكتف كريو وانتي بوديز كاسو سارايان وحا لو يقانو بلازما سيلز so plasma cells waxay soo daayaan antibodies macnaa waxay maanta run ag soo sheekeynaynay oo sawir ah waay macnaa inta step oo dhacaaya markii immune system ku all active kareey so marka sahor oo soo sheekeynay ku qaar waxa la falgalaya isla markii immune system waxa uu soo sheekeynay inuu leeyahay qaab kala duwan macnaa qaar oo wala falgala viruska ku qaar oo la falgala ee waxa extracellular ka ah waxyaalaha oo bakteeriyada oo kale ah isla markii waxaa soo weerara macrophages ka iyo neutrophils ka antibodies ka complement proteins haddii gudaha uu ku dhuunto sida oo mycobacterium ka oo kale tuberculosis oo ku dhex dhuunto macrophage ka dhexdiisa lymphocyte aan loo yaqaan T helper cells ayaa caawiya macrophage ka in ay disho waxyaalaha oo gudihiis ku dhex dhuumanaya haddii virus uu yahayne waxaa ayan dilaya kuwa loo yaqaano CD8 ama cytotoxic T cells oo lymphoid cell line ah iyo natural killer cells oo ayagana ah qaar ka mid ah T cells oo ayagana lymphoid ah ama proteino oo loo yaqaano interferons interferon kan waxay la mid yihiin proteinada oo complementing oo kale oo extracellular ka macna difaac interferon kan laakin waxa waaye intracellular macnaha gudaha salka gudihiisa ayay difaacaan